ma dhalinayna soo dhaweynta iyo inaan nala soo dhaweeyey safar gaaban kadib haddaan warbixin yar siino safar shaqaan ku baxnay oo nooga bilowday magaalada Muqdisho kadibna waxaan tagnay waddanka Turkiga. Runtii safaradii labadii safarkii aan ku tagnay magaalada Muqdisho iyo kii aan ku tagnay waddanka Turkiga magaalada Istanbul shaqooyinkii iyo hawshii aan u baxnay si guul leh nagu soo dhammaatay. Dhammaantood ilaahay fadligii aad iyo aad baan si wanaagsan nagu soo dhammaadeen. Waana sugaynaa weliba natiijada iyo miraha ka soo baxana insha Allah safaradaas iyo hawlihii aan ku soo qaadnay. Waxaan isugu nimid diyaar garowga iyo qabanqaabadii aad sii wadeen, shaqadii aad wadeen oo gogoshii aada muhiimka u ahayd 15-ka bisha August lagu ballansanaa caasimadda galmudug wadaad Dhuusamareed inay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan filayaa inay guddigiina uu kusoo fool leeyahay waqtigii waqtiyada dhow wafuuddii iyo madaxdii dhinacyadii qeybta ka ahaa gogoshana ay insha Allah waqtigii ku imaan doonaan. Dhammaan dhinacyada waa la xiriirnay walaalaha oo dhan, waana la xiriireynaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu yimaado waqtigii gogosha. Galmudugna waa u diyaar garowday, waana u diyaar. Umadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan talo iyo tilmaan iyo taageeraba ha looga qayb qaato inay gogoshaasi kusoo dhammaato kuna qabsoonto guul.